بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد. وضب والدستور كو وزارة عدالة وشام وحكى لكم الدرين وزارة صو قرآن وشاقي ومقعاك وشاقي تام عنه هذا ما هو حكى ستون الدستور كو شيقيني إن هذا تشري دور يلا باتنك وزارة دولة كلمت دم ما شيقين دستور كو موحي نورينا محالو شاكت سياش موحوي dowr iyo labaatan ka wasaaradood ee aan dastuurku sheeginiba ma jiraan maxaa loo sheegtay miya loo oranay anuu waxa warkaba ma wasaaradan hadii ay inta dastuurku sheegay in kala ku dartana mamnuuc ma aha sida tu aan ku qorayba loo sheegay sida tu aan ku qorayba loo aqbalay tan functionkeeda hadii wax kala loo raaciyana mamnuuc ma aha horta taas waa taa en arimaha garsoorka iyo garsoorkuna waa kala jaad haddii wasaaraddu noqon lahayd wasaaraddii garsoorka aanu sheegan lahayn dee waxay u ekaan lahayd inaanu howlihii garnaqa ee garsoorka waajibaadkiisa ahaan lahaa inaanu qaadanay baanu ekaan lahayn laakiin marka la yidhi arimaha garsoorka xukuumaddaanu uga mas-uul nahay arimaha garsoorka waa dhab horumarintiisii tababarkiisii maalgelintiisii maxaan ku dhahdaa infra wax la wixii loo qabanayo ee xukuumadda u qabanayso halkay ka gasho madaxweynuhu uu ka galo iyo golaha wasiiradu uu garsoor kaga xidhmaa wax weeyaan wasaaradda cadaaladda wey laakiin taa macnaheedu ma aha xukuumaddiibaan nufuudba ku lahayn ama xiriirba aanay lalahayn ama aanay warbixin lalahayn ama aanay accountable u ahayn ama ma garanaysaa la xisaabtami karayn madaxweynihii baan la xisaabtami karayn ma hadde waxaanu gudoomiyey maxkamadda sare oo madaxweynuhu dee u leeyahay bedelkiisa iyo soo jeedintiisaba u leeyahay waa tallaabo ka mid a accountability-ga inay accountable u noqoto oo markuu madaxweynuhu arkay inaanu ninkaasi xilka gudanayn waxaan awoodda loo siiyey waxa weeye inay dee accountable u noqoto ay u hogaansato oo ay uu kaga warqabi karo oo haddii uu xilkiisa si wanaagsan u gudan kari waayo dee uu tallaabadii u bannaanayd laga qaadi karo ayaa dee loo siiyey taa hay-adaha dowladdu dhanna howlahooday u kala madax bannaayiin dhanna midba midbay accountable u tahay madaxweynaha oo the national figure headkii qaranka ama xubintii ugu sarreysa qaran ahaan dalkeenna ugu sarreysa ahi wuxuu accountable u yahay baarlamanka macni ula xisaabtan ku leh waxaa kaloo accountable u yahay baarlamanka labadii hay-adooda kaleba ba haddana isagaa dee qaranka u sarreeya waxa weeyaan haddii uu matalan waxaan dee loo yidhi madaxweynuhu hadduu tallaabooyin caynkaa iyo caynkaasa galo impeachment baa lagu samayn karaa ama xilka xayuubin baa lagu samayn karaa isaguna waxaan loo yidhi baarlamanka hadduu xilkiisa gudan waayo isagaa dalbi kara in la kala diro isaguna iyagii wax ilaalin ku leeyahy eeg hadda midiba midbay dee ilaalinaysaa oo madaxweynuhuna wuxuu ilaalinayaa baarlamanka wuu xilkooda ku ilaalinaya oo hadday gudan waayeen uu dadka u bandhigayaa inuu la kala diro eeg hadda baarlamankina wuxuu ilaalinayaa madaxtooyadii ayuu hawshiisa ku ilaalinayaa sidaasoo kale garsoorka tallaabo ay xukuumadda qaadda bay odhan karaysa waa unconstitutional waa null and void waxba kama jiraan ayay odhan karaysaa waa markii ugu horreysay haddii la sheegay uu cabdiraxmaan sheegay wasiir hore intuu magaca qaatay ka noqday muxuu sheegi waayey inaanu wasiirkii ugu horreeyey ahay ee maxkamadda sare u qoray intuu cabdiraxmaan qaatay in leeg intuu cabdiraxmaan qaatay in leeg wasiirkii ugu horreeyey oo u qoray ee u suurtageliyey inaan ahay dheef gunne iyo mushaharba inaanay muxuu qaadan waay muxuu sheegi waay waa howlahaanu u xil saaranay haddii la leeyahy garsoorka dee sharci na siiyo nagu waajibiyo inaanan horumarin iyo wax la qabasho ku yeelan dee taas waa macno kale oo xeernaydaa sidaa ilaa imika dee nama leh ee waaba nalagu waajibinaya dhowaan waxaa soo bixi doona boolisiga wasaaradda haddii aan la yidhaa waxaa soo bixi doona establishment actigii wasaaradda ba golo wasiir bay tegaysaa golo baarlamaan bay tegaysaa function howlaheeda iyo waajibaadkeedoo qeexan baa iman doona marka taas haddii lagaga jaro garsoorka oo la yidhaahdo la shaqeynba kuma lihidin taakuleynba kuma lihidin yaa xeerkaasi ka jaro dee ciddii kale loo xil saaraya waanu arkay ma garanaysa laakiin ma ahayn imanka intaynu sanu ku socono waa sida caqligu ku jiro waa sida dantu ku jirto waa sida institutionka dowladdu ama hay-adaha dowladdu midba mid uu u garab siinayo midba mid uu hawshiisa uguna taakulaynayo ugulana ma garanaysa uguna ilaalinayo hawshiisa weye marka anagu markaanu halkan joogno madaxweynahaanu uga wakiilnahay
arrimaha garsoorka iyo xukuumadda guud ahaan ayaan uga wakiilahay qarankaan uga wakiilahay baarlamaankaana waraan ka warhanaade oo warbixinaha guud baanu dee ka bixinaa oo maalo walba cabashada garsoorka maxaa ugu wacmaadeen la weydiinaya maxaa ugu wacan oo sababa annaga dee waajibkaygu waxa weeye inaanu sidii ugu suurtagalsan inaanu u yarayno ama tababarkooda ha ahaado ama calafkay qaadanayaan ha ahaado ama qolalka ay ku shaqaynayaan ha ahaado ama agabkooda ha ahaato inaanu ama nabadgelyadooda ha ahaato inaanu wax kala qabanno sidii xilka u gudan laayeen ayaa waajibkaygu yahay marka adeer sidaanu magaca uu halkaa ugu dhajisan yahay intaa aan kuu sheegay buu ka tarjumaya magacaas waanan ka baxay.